الصحفيين الصومال لأن السلطة سكرية أحمد محمد أي همبليا ودري دمان الصحفيين تكهول كلا جمهورية الصومال لأن مناسبة دمان كصحافة دون كأوبيد دنك كلنا وحو قدومي الصحفيين الصومال لأن كهم بليجي شقد علويس كلا هاي وهيان برشة الصومال لأن وحنا قدومي هذا الذي سكمل ها. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت أي تاريخ وطهي صدق هذا بيش شناد sanadka 2022 waxay ku beegan tahay maalinta xurriyadda saxaafadda caalamka ama dunida. Hadaba solchaahan farxad weyn bay noo tahay in aanu maanta bulshada caalamka gaar ahaan saxafiyiinta dunida iyo ururadoodaba aanu la xusayno maalintaasi caalamiga gaar ahaan saxaafadda Afrika gaar ahaan saxaafadda geeska Afrika ee aanu kamidnahay. Waxaan halkan hambalyo uga dareeyaa guud ahaan ba saxafiyiinta kala duwan ee ka hawlgala dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo xuduudaha waddanka ay kaga sugan yihiin. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqada ay hayaan ee ay bulshada u hayaan ee ah in ay bulshada u soo gudbiyaan macluumaadka kala duwan dhacdooyinka ka dhacaya guud ahaan ba dunida iyo waddankeenaba iyo sida ay mar walba heeganka ugu yihiin. Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa shaqadaasi culays kale ee saxafiyiinta Soomaaliland ay bishadu hayaan. Maanta oo kale dunida waxa la istusaa ama balis xasuusiyaa maxaa ku soo kordhay saxaafada, maxaa caqabad ah, maxaa horumar ah ee la sii hagaajiya. Inaguna si la mid ah sidaa ayaa ururka saxafiyiinta Soomaaliland waxa uu mar walba heegan u yahay oo uu ugu hawl jiraa in saxafiyiinta Soomaaliland meel ka soo joogaan ba xaaladooda ula socdo, isla markaasina uu ka warhayo waxa ay ku sugan yihiin iyo heerka wartabinteena iyo saxaafadeenuba ay taagan tahay. Hadaba waxa aan baaq dheer aan u dirayaa dhammaanba cidda aanu bahwad wadaagtanahay ee aan wada shaqaynta leenahay ee wada shaqaynta la leh ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solcha iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa heerka maanta ay taagan yihiin saxafiyiinta Soomaaliland haddii ay tahay dhinaca aqoonta, haddii ay tahay dhinaca tababarada. Waxaa sidoo kale aan baaq dheer u dirayaa iyadoo oo dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay waddan dimuqraadiya, xorriyatul qowlkuna uu ka mid yahay mid ka mid ah xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin saxafiyiintu in ay war helaan iyo inay war bulshada la wadaagaan. Cidda ay ka helayaan warkana xaq bay ugu leeyihiin inay warka ka helaan. Cidda ay u tabinayaana waa iyaga ayay ka sugaysaa, waa waajib saaran in ay warkaasi ay ka sugayaan bulshada ay u tabiyaan. Hadaba waxaan baaq u diraynaa in saxafiyiinta hawshaasi culus ee ay hayaan lagu ixtiraamo, isla markaasina lagu tixgeliyo iyada oo aynu ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta Soomaaliland. Waxaa kale oo aan baaq u dirayaa maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo aan ugu baaqayo in ay xurriyadiisa u soo celiyaan saxafi Cabdiqaadir Maxamed Cabdillaahi oo ku magac dheer Cishqi oo in muddo ahba ku xidhan gobolka Awdal. Saxafigu waxa uu xaq u leeyahay inuu xog helo, waxa uu xaq u leeyahay oo laga sugayaa inuu xog raadiyo, waxa sida muwaadiniinta kaleba isaguna uu yahay qof muwaadin ah oo bini aadam ah oo bashara oo khaldami kara. Hadaba marka uu saxafigu khaldami, maxaa loo baahan yahay? Ma in la xidho oo la qabta loo baahan yahay? Looma baahna. Waxa loo baahan yahay in la ixtiraamo qofkan waa muwaadin, in isaga oo dibadda jooga kayskiisa la eego oo halka uu marayo la mariyo isagoo dibadda jooga, isla markaasina haddii ay ilaa maxkamad tahay isagoo qofkani banaanka jooga kiiskiisaasi la qaado. Haddii ay taasi dhici weyday, waxa aan mar kale ku baaqaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland baa ina siinaya inay saxafiyiintu ay helaan saaxad ay wararka iyo xogtaba ay bulshada ugu gudbiyaan. Sidaasi la mid ah haddaba anagoo dastuurkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shuruucda ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solcha ka duuleynaba, qofka muwaadinka ah ee saxafiga ah ee Soomaaliland ka hawlgalaya wuxuu xaq u leeyahay in la ixtiraamo oo shaqadiisa lagu ixtiraamo, in la tixgeliyo oo xogta iyo warbixinaha uu baahan yahay la siiyo, sidoo kalena inaanu xog uu bulshada la wadaagi lahaa aanu ku mutaysanin xarig iyo caqabado kale oo uu kala kulmo mas-uuliyiin markaasi ay tahay awood in ay ku soo xidhaan qofkaasi. Marka mar kale waxa aan hambalyo u dirayaa guud ahaanba saxafiyiinta Soomaaliland, anigoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solcha iyo guud ahaanba xubnaha boorka sare oo aan leenahay. Maanta oo kale waa maalintii xurriyadda saxaafadda adduunka ee
hambalyo baan idin leenahay dhamaan saxafiyiinta ee ka hawlgalaya dalka waxaan idin leenahay shaqada halkaa ka sii wada waxaan idin leenahay idinkana aan idin kula dardaarayna waxa inagu soo socota xilli adag oo doorashooyin isa saaran oo isku sidkani ay waddanka ka dhacayaan isla markaasina ay iman karaan shakhsiyaad isdiidan amaba dhibsanaya macluumaadka iyo xogaha aada bulshada la wadaagaysaan waxa aan idinku dardaarayaa in aad xogta aad soo heshaan aad shaandhaysaan in aad aada isaga hubisaan in aad xaqiiqada kamadhbiya kama dhibcaanka ah aada bulshada la wadaagtaan si aynu uga fogaano in aynu cid garab saarno amaba cidi ay xogteenna ay u aragto in aanay dheeli tirnayn dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan ba waxaan idin leenahay hambalyo maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxaan idinku hambalyeynaynaa magaca ururka saxafiyiinta somaliland waxaan idinku hambalyeynayaa magaca guud ahaanba guddida sare ee saxafiyiinta